ما جرى وحنا نيلها لا في حسبي أقول ميا ودك ويا هاي بدل سيو ليان موسى هين والله هنا ودي كلوجا من باكل والله موسى بيحي هدول حسبي على فري حبة دافرن حبة دا حبة دافرن كميت قوليسي وشرف كوزور الماضي هذا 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 شرف بكوزور الماضي وقوليسي موسى بيحنا راضي موسى بيحنا وحلا مسلح لما مسلح هذا ما حلا قيق هذا هنا هذا هنا هذا روح هالخلق بتوبريون قوري يحلا طن حلا كم قاضي حلا نكا موسى بيحي أنا إله من كودا تضرب صنع أيا نقرأ الآن هنا ورتنيك ده كبير كودي أنا والله واتس بالبخار وطني وطني ذي شقين شري بس هذا يقول تكوين أرقف في لذا هرسارة وكوس حسي أنا وحلاي ودن كين تويم كين تشرى بقى نينا موسى بيحي هاي لقمة بقى مني كربا سوافتها موسى بيحي دوا لوجي نمكو يهاي aan dadka wadaniyo waxan ka saahadleena hadii la doonayo in doorasho dhacdo ama madaxweyne la doortaan waxa la ciiriska bedela niyan muusa ahayn walaahi na wadanka lagu aaminay baa ku walaahi muusa fiixi muusa dibiya xisbiga kulmiye maxamed kaahin ahmed waxaanu leenahay walaa siiday maxamed kaahin in laga dhigo gudoomiyaha xisbiga waayo nin weyn oo dalka u soo jeedeen badan waanu ku maasantay intu codaysay waxaan leenahay ee nimanka intay xisbiga kulmiye soo qaadeen noo keenay ee waxaan ugu dambeeyay sabab anaga maalintii la lahaa farta dhexda laga qirnayay ee wax weeye waxaan leeyahay reeb ruco bardameed baa inoo yaalaan aan asno waxaan soo dhaweynaa gudoomiyaha cusub ee xisbiga kulmiye een hambalyo ayaan u leenahay hadaan nahay biyalkii burco de waxaan u arkaa in dhalaan iyo wax weeyaan soo lugo baan u arkaa inuu wax weeyaan muuse bixi mar dambe soo sharaxo xusbiga kulmiye een doorashadan maanta ku qabsaday een magaalada burcan waxaan u arkaa xusbiga lagu haasay magaalada burcan aan ugu arkaa wax weeyaan waxa la wax soo kordhinaysa ma jirto dalka waxaan leenahay doorasho ka qabo wax weeyaan waxaan wadid ciidamo baahna isdhaga tirkan iyo waxaan waa laga soo dhamaaday wadanka dagaal baad ku wadaa markaana waxaan leenahay wadanka doorasho ka qabo shirka ay qabsadeen xisbiga kulmiye waa shirarkii ay qabsadeen xisbiyadii ka horeeyay ee labada ahaa oo kale sidii wadani iyo u cid oo kale waa saddex xisbiyo qaran oo isku mid ah urur ma aha dee muuse biixi hadduu xisbigiisa urur ka dhigaya asaga u taalaa hadduu maanta leeyahay urur baa lay doortay oo musharax u ahay dee waa wax la garto laakiin hadduu yidhaahdo anigana xisbi baa lay doortay labadii xisbi ee mucaaradka ahaana waa ururo taa waxba kama naqaano marka waxaa ka muuqatay inuu jidkii uu ku baaba'ayay uu qaaday kulmiyana uu waqtigiisa uu qaatay waxaanu dadka leenay ururada cusub ku biira baanu leenay waxa weeye kudu guur oo qasho guur waxa laala wax uu kordhinayo ama uu bedelay ama uu dalku soo kordhiyay ma jiray waxaan leenahay ilaahay dhaafi xusbiga kulmiye wadanka oo ilaahay bedelo siiyo oo ilaahay nas ugu bedelo wadanka sheekada maanta kulmiye barca ku qabtay aniga waxay la tahay in kulmiye uu isu heesay taasoo aan loo baahnay xilligan maanta ama maxamed kaahin hoodhiibo ama muuse hoodhiibo waxaa loo baahanyay dad cusub oo dhiig cusub leh ilaa malaha inuu mar dambe kusoo noqonayo kulmiye xilka madaxweynenimada malaha iyagaa baan doonaynba sida anagay la tahay marka waxay la tahay in dadku ay eegtaan urur cusub oo fikrad cusub leh oo dhiig cusub leh oo la dooran karo kulmiyena waqtigiisa ugu qaatay halkii uu baan u marayaa sidan cadaalad ma aha in xisbigii kulmiye ay isbahaysigooduna noqday inay isku warwareejiyaan waxaan leenahay muuse iyo xulafadiisaba waa doorasho rasmi ah wadanka ka qabta doorashaanan diyaar u nahay haddaan nahay isbedel doonka waxaan u arkaa anigu dee horta maqafkaanu waxaan u arkaa in dee ayagu istoorteen uun anagu doorashadaana waxaan kunuga ka soo horjeednaaba haddamay garata aan ku soo horjeednaa ninka la doortay maanta mowqifkaygu anigu waan ku soo horjeednaa haddaan nahay de dhallinyartaba dhallinyantii burco waxaan u arkaa shirki kulmiye maanta ka dhacay reeg madkiisa baan lamar u arkaa waxaan u arkaa jeegaantay buu wuxuu ihi kulmiyow wuxuu iska celiya kulmiyow wuxuu iska celiya bunasi qabiilaysan uma hadlina islaamnimaa dee maxaa ku sabanaya islaamnimada miya la simayaaba dadka la horan maayo
dantaan wada nar rebal iska deyna waxaan ayaa kulmiye waxaan ka aanu yaala ninki adduunka u dhaartay kitaabka u mara xusbul kulmiye suwaan buu dhaca deynaa ka dhigoon soo dhaweynina suwaan buu soo dhaweynina xusbul muuse bixina waxaan doonaa inaan shidaba u celino deynaa ka dhigo maasha Allah kowde si khair la ilaahay ka dhigo waxaan u arkaa shirka maanta soo dhamaaday xisbiga kulmiye inuu yahay dad shirarkii ay qabsan jireen xisbiyada horeba sida u cidiyay wadani laakiin ee loo doortay gudoomiyaha maxamed kaahin musharaxiina loo doortay muuse biixi kulli waxa soo yeeday isaga dantiisa nagoog laakiin anigu waxaan ku talin lahaa oran lahaa waa saddexda horeba inay dhaafaan ururada cusub lala soo baxo oo dhigic cusub dalka lagu shubo oo saddexdan is haysta ilaa iyo doorashadii baarlamaanka ee saarka ahayd isku maranu waa la soo dhaafin oo aynu saddex cusub la soo baxno shirka kulmiye maanta soo dhamaaday aanu xaraam u arkaa maadaama oo laga qaaday gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga kulmiye oo laga qaaday Soomaali anagu ma raacsinin mana doonayno waa sidaa walaal waan ku faraxsanahay waan soo dhaweynay muuse biixina shan todobaan waan u codaynaa todobaan uga dhigaynaaba muuse biixina waxa la yahay maslaxda maslaxaadu baa wax laga qaaday inaad erno halka qabto baryo qor iyo xirato wax laga ma qaado wadanka hadda si dhuru tarta meel buu naga qufulay miftaxiidu ma lagu sii badanayaa oo sii qufulayaa inu waxa idinka naxariistaha ka yaabina si kale ma jirtee inaad erno waan gacanta hoos dhigayaa alxamdulillah horta nabad buu ku soo dhamaaday waxaan leeyahay cidna horta qori wax kuma kala qaado haddii qori wax lagu kala qaadayo dad badan maa ku qaadi lahaa marka walaal cidna taagisi xataa waxba kuma kala qaado marka daadeed doonaysaan nabad baa wax lagu kala qaada dad kursiga markayna doonaysaan dee u soo dega u soo tartama waa loo tartamaa nin buur galay cidna tan waxba kaga qaadi maayo anugu shirka waxaan u arkaa wax iyaga unugu arhaa moogtay nin baana gabyo wuxuu yidhi maxamed oo waad gaftay gabiga kuma soo gelin muuse biixi maanta wuu gafo waxa uu ina kaahin iyo anagu xaadda kulama inaan socon shir cadaalada oo doorasho cadaalada baan anugu sugaynay arti doorasho cadaalada ma sugayseen soo sidaa maydaan sugaynin aad baan ugu faraxsanahay shirkii maanta kulmiye aad iyo aad ku faraxsanahay muuse biixina waxaan leeyahay shantii sare horena anagaa ku codaynay shan dambena anagaa ku saarayna kursiga anugu waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin cid doorasho u fadhidaana ma jirto cid iga weynina ma jirto ma garanaysaa hadduu xusbiya la furay xabadaa furan xabadaa furan inaad shirkaa kulmiyaan waxaan arkaa inaanu shirkaasi waxba kama jirin kowdhe waxaan leeyahay ninkaa muuse biixi inaad ilaah baan ku dhaarnay toddoba sano ayaanu quraclaanhayna horta nagadaa kibir kowdhe inaad wallaahi waa taas balbakhaare wadanadii shaqayn jiray balsaaweeg wadanka inaad qufulada hor saaran inaad muuse ilaah baan ku dhaarnay toddoba kale iyo liin kalena qaadi kari mayne inaad ilaah baan ku dhaarnay war haddaa qori wax laga qaadi waay oo siyaasada wax laga qaadi oo ninkanaan barinaan leenaa anagu inaad nagaqoraa nagatwar wax lii leedhaa wadanka taada muusow muusow inaad er dalkan iskaga tago ka mid guulaystay oo sharaf ku soo dhammaaday sharaf buu ku soo dhammaaday wuu guulaystay muuse biixi ha noolaado shirka kulmiye waxaan arkaa inuu kulmiye halkaa ku soo gabagaboobay oo halkaa kulmiye ku baabaayay waayo waxaa xisbigii kulmiyaha waqti wuu baabaayay saasuu wuu ku baabaayaa kowdhe dalkiina fashil iyo qallalaasu geliyey markaa waxba kama jiraan kulmiye kulmiye saasuu nagu daayay hawlan aan uma taqanaa waddanka cod baa waddanka ka shaqeeyaa soo waxaa garateen maaha cod kadibna dani walba fartiisa iyo kulmiye wax maalin taasa lagu bedelayaa taa taas hadday ku bedeli maydan hadda waan iskaga tegnaa waddankan dee shirka xusbigu uu qabsan karaa waanu wax xaq uu leeyahay waxa weeye anigu haddaan ku soo dhowaado horta waxaan ahay taageerayaasha xusbiga wadani annagu hal mabda un baan ogolnay shacabka ummadda reer soomaaliland halku ku badbaadi lahaa weeye waxa weeye in xusbiyadii madaxtooyada la galo saddexdii xusbiya sharcigoodu jiray waxa weeye in marba buulhunguri dadka loola yimaado oo aan waxaan soconayn aanay jirin maanta waad aragteen xaaladda laascaanood sidaeti waad ogtiin buurta gacanlibaah waxa ka socota xaalad adag waxa weye ummaddii reer soomaaliland dhaqaalahoodiiba hoos u dhacay marka leega inta halkan taagan waxa weye waa dhallinyaro nolol cusub oo isbeddela oo qurux badan oo amniya oo nabad leh oo sharaf leh ayaan u baahanay